waa aabe la nool xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Ku dhawaad 2 sano iyo bar ayuu la noolaa cudurka neerfaha oo baabi'iyey dhammaan rajada uu ka lahaa dhanka nolosha. Waxaa ku adag inuu helo maalintii hal waqti oo raashin ah. Aabahan ayaa dhalay ilaa ay 4 caruur oo intooda badan yihiin dumar, kuwaasoo leh guryo maantana aan awoodin qarashaad ay ku bixiyaan daaweynta aabahood. Waa sawal ku nool guri kira ah, iskana bixin karin biilka bisha guriga uu degan yahay. Waxaa u dheer jaran uu ka jaraynaya dhan walba oo ka mid ah qaybaha jirkiisa. Aabe Maxamed Aadan ayaa warbaahinta u sharxay dhibaatooyinka uu la nool yahay, wuxuuna dhanka kale uu gurmad weydiistay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogta inay ku saacidaan wixii ay awoodaan. Magacayga Maxamed Aadan Allaare, alxamdulilah maarna neerfay foolan yahay haminkii maarna makuunta rukor iyada maana dhibanka gabaydo maarna halka baahin yahay hataa raashin hataa male cunto wallah mama leer neerfaha isin baa ragu haytan kolley maarna yeetiyada maarna neerfaayinka kala siiyin alxamdulilah dadbiinaha soomaaliyeed may faday kastumeel kastifoog may faday maarna iyo aawiyo maarna idaa yeetiyada maarna iyo aawiyo amara ku kooy amara saaka nagadi dalkay maarna bilaabana tan maarna reer liina kulli walba ma haysadan haddii wal haysadan iyo aawiyo fadayna walyo haysadan bumalab idun kirika jarna libirood oo kale nin leeyideeg laa muslim allin oo bii jari marna maarna noobiyaay marle kira zaayid maarna nibadati laagt ku kiridii boolin ku daro neerfaa zaayid iyo maarna umta laa maarna iti walbun lahayn iti maarna iyaalka iyo maarna aadi oo tiyata siin ku kwaasi alhamdulillah ilaahi mahadda iyaalka rahanagadan reeraad lihiin maddii wallaahi namasay kulaqamna keerka aabi maana ka daawiyaana erafadana walba ma hayan walgalantiyo ka jaro baan lahayn kirinan taasan inii lii lixdood oo kale inii lii eedayaysaan dhibanna eeda aawisan ku baahna soomaaliya meer kasta rugta may baday inii iyo aawida maarnan baahna anasaadii may buwaa camar ahayti kowdii alxamdulilah si bira maana lutoo dhooshay haadar lama bilood oo kale maarna iyaa naati bili saddexaad markii la deeriya neerfaha maarna xayikaan neerfayay bilaawday si markaaseynka bilaawday la namsina saan weyda cisbitaalanan kuuray maarna naseeda masaalid camar ahayd daawukaniniyaal irbadooyin haysiyaan hada walba ma intaran alxamdulilah sidiya maarna may leerayanin meelan admurogo korto mashaqa ay korto meelan isaga tabal yari meel xaafada faydoon iska baxa sidiya maarna isaga dhaqaajiyaano mashaqa ay korna walbankoodu korna markii aan intaa taa lama sini rooga musnuuha hal dolar maana lama dolar aturiya lahaa saasa maarna idaanu ku noolayna koowa afamaad miirsaadii oo sadii afar seeday hamaran balay liilay maarna daawo kale in weydii male hamalka koofur galbeed may ka dalbaday inii aawiyaro maarne caafimaad ilaahay maarne nasiyo maarne alxamdulilah yoon gargaarano in dadaalan yaan baahana koofur galbeed maarne aad iyo aad aan ka maasan may faday maarne eed garba insiyano aawiyaan horta daawo walan baahanyi cunto maarna walan baahanyi idan geekala roogaataa maarna raashin cuntaa tamale aniba wallo weydiyahay maarna ungur loo weydiyahay aabo wanasi islaantaata walmahayta maarna aniba walloo fada kulley neerfa hataa hadal hataa idiba aday bargo hayta markan may faday maarna ini muslimiintu meel kasta rooga maarna inii aawiya nambar markayna 8 kontan ilama 6 kontan 7 Faransiyeed 8 kontan ilama 6 kontan 7 Faransiyeed 9 kontan 7 Ebir lama Faransiyeed 9 kontan 7 Ebir lama Khalid Abdi Ibrahim Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV Magaalada Baydhabo ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac.
قالي لنبر سيريتك اغا سهلك سياد اوديغا تدلعكتا واو معمل واد كبقو ليستينا ديغا تلعك اكون كاغا كورا حيسو استعمال اديغ يدا سلام بانك دي اد سفر اتهاي دورا بس اديغو كسي دورانا يا غوبين فروم او اتاقن مغالا دا اد كتكيسي تابو غوبين تو oo u taagan magaalada aad tagaysid taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid kasi dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto geli magacaaga oo saddexan taabo lacag bixinta suuq inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidkaaga gali biinka saadkaaga si aad u jarato tigidka